taageerayaasha ururka xaqsaraya maanta fagaaraha beerta xurriyadda ee magaalada Ceyragabo ku soo gunaanaday wareegii koowaad ee dowladuska ololaha doorashada golayaasha deegaanka iyagoo halkaasna ku soo bandhigay cudud awood miisan culus xambaarsan ana hirti waa bari ee saaka ka soo kala dhaqaaqay dacalada magaalada Ceyragabo iyo xafiisyada ururka xaqsar kumanaan taageerayaala oo ku gaashaan boorar waaweyn oo ay ku xardhan yihiin suuradaha musharaxiinta calanka muqaalka dheer ee ururka xaqsar astaamaha ururkaasi oo caanka ku yahay waxana taageerayaasha ururka xaqsar ay isugu soo biyeeshmeen fagaaraha beerta xurriyadda nuura taasoo muqaalka fagaaraha beertana ka dhigtay mid lagu dhadaran daro ishii aragtana ay ka dheehan karto awooda aan beenta ahayn ee ururka xaqsar uu ku dhaxleeyay magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ceyragabo waxana taageerayaasha ururka xaqsar banaanbaxoodan maanta kala soo qayb galay gudoomiyaha ururka xaqsar mujaahid xasan ciise jaamac oo noqonaya gudoomiyihii ugu horeeyay ee gudoomiyasha ururada siyaasadda kala qayb qaata taageerayaashiisa ololaha dowladuska magaalada Ceyragabo waxa kale oo munaasabadaasi taageerayaasha kala soo qayb galay 22-ka musharaxa ururka xaqsar uga lolamaya golaha deegaanka degmada Ceyragabo mas'uuliyiinta ururka ee heer gobol iyo heer degmo salaadin uqaal waayeel aqoonyahanno iyo dadweynaha u tira badan waxaana ugu horeynba taageerayaasha fagaarahaasi kala hadlay gudoomiyaha ururka siyaasadeedka xaqsar mujaahid xasan ciise jaamac oo ugu horeynba ka mahadceliyay sidii diiranayd ee bulshada reer Sanaag ay ugu soo dhaweeyeen gobolka Sanaag isagoo halkaasna ka waramay gudoomiyaha xasan ciise barnaamijkiisa siyaasadeed ee ururku kaga duwan yahay ururada kale ee la tartamaya iyo sida uu ugu hanweyn yahay guulaha uu ka soo hayn doono tartanka ka mid noqoshada saddexda xisbi qaran ee dalku yeelan doono waxaa kaloo gudoomiyaha urur siyaasadeedka xaqsoor ku nuuxnuuxsaday ahmiyadda nabadda iyo macaankeeda iyo sida loogu baahan yahay in bulshada reer Soomaaliland ay meel uga soo wada jeestaan wax kasta oo dhaawici kara nabadda iyo xasiloonida Soomaaliland ay ku caano maashay waxaa kaloo gudoomiyaha ururka xaqsoor uu si baan u cambaareeyay falkii waxashnimada ahaa ee ka dhacay tuulada Oog waxaana marxuumintii falkaasi ku dhintay ilaahay uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo isagoo dadka deegaankaasna ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada waxaana gudoomiyaha ururka xaqsoor ballan qaaday in ururkooda ay gacan buuxda ka geysan doonaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa gacan ku dhiglayaashii falka waxashnimada geystay sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay mas'uuliyiin sarsare oo ku hadlay afka ururka xaqsoor oo dhammaantoodba ku dheeraaday awoodda taageero ee ururka xaqsoor uu ku dhexleeyahay dhammaanba gobollada dalka waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay xubnaha aad u tiro badan oo ku hadlay afka musharaxiinta ururka xaqsoor ee degmada Ceyragabo oo dhammaantoodba halkaasi ka soo jeediyey khudbado ay ku liinshaamayaan barnaamijkooda ku wajahan wax u qabashada bulshada degmada Ceyragabo intaa kadibna waxaa taageerayaasha ururka xaqsoor markii ay ka soo jeesteen fagaaraha beerta xorriyadda socod lug iyo gaadiidaba ay ku soo mareen jidadka iyo sharciyada waaweyn ee magaalada Ceyragabo halkaasoo ay ku muujiyeen awooddooda taageero wararka kale ee naga soo gaaraya degmooyinka kale ee gobolka Sanaag sida Baran Dhahar Elefoon iyo Garadag ayaa iyaguna sheegaya in taageerayaasha ururka xaqsoor maanta fagaarayaasha degmooyinkaasi ka muujiyeen cudud xoogan wa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf TV-ga Qaranka Soomaaliland Ceyragabo